shacabka ku dhaqan magaalada Borama ayaa eedeymo soo jeediyay dawladda hoose ee magaalada Borama. Dadka way u digtaa shicibka, bari waa nagu soo baxnaa goglan inoo oran lahayn. Waan goglanay, waan barisay inayna. Mina subaxba inoo soo kalaheen. Wayna laayeen. Sida dadka u sidii ciyaalkay u shiitamayeen. Kiishkii barandhadii. Iyo bay taraafkii dadkii ku shiidan. Ana halka ku shubtay xabadii ma harin. Ana korontii qaadanay ku dhiftay. Ka meesha ku shaqaysanay ay waa dad agoon haysta, waa dad dayara. Weer Borama wax kale oo shaqo holaayay ma jirto dawladduna mashaariic aagsa demaarka oo dad ku filan ma jirto waxa weeyaan tamaad ka yar iyo basasha yar iyo badadhaha yar bay dadku ay noloshooda ku dabaraan oo ubadada loogu shaqeeya huwa iskool dhigta huwa maaragtay yar yar huwa jaamacada gala intaba dadku ileeyeen oo mushkilad aad u haysata iyo aw haysata marka gobolka awdal aad buu u dhibaato qaba marka waxa weeyaan wixii ubadada loogu shaqeynayay in lagu galgasho oo maaragtay xoog dawladdu ku muqoonisa ma waxaan la hadlayaa mas'uuliyadda Borama cidda ka mas'uula ayaan la hadlayaa maatida iyo haweenka dhibaataysan ee baahan ee gaajoonaya ee jirikaanka tamaandhada amaaha suuqa gogladay rag baa ku caweeya subaxnoolba muruqa maalinka sajimcaha gala waxay iskaga saaraan sabtida dumarka masaakiinta ah ee xalay casho karin ee saaka quraacan ee jirikaan tamaandhaha la timintay suuq ee ilmaheedii tidhi hooyo markaan goglo kunka aftaxa in layga iibsado ayaan hooyo furi ku soo siinay iga daba kaale wuxuu yimaadaa ilmihii bilaa quraac iyo bilaa cashadii hooyadii iyo jirikaanka tamaandhada amaahdii la iskula tuntay oo sida meydkeeda dhulka loo jiijiiday dhibaatada iyo xanuunka ay haysna haystaa midaraf ku koobi karayna ma shuurta la nagaga qaada haddana la nagu tuntaa haddana lagu laaya waxnahay hooyooyinkii Borama ee reer awdal waa masaakiintii baa nahay ninka maayirku isagoo aqalkiisii dhigi kiban yahay ayuu annagina baabiinaya isagoo doogu isagu dhex degan ayuu annagana laynaya uu na baabiinaya uu ubadkii naga laayay agoon baa nahay halkaasaan ugu fariistay inay caruurtii inan yaro naqano alaabta yari la iibinaya gacantii bay ka jabsheen wayna laayeen halkii dabacadkii aan fadhinay nagu laynayaan jiingadiisii wadada ku dhex taalana way dhigi kabantay cadaaladda reer Borama ka muuqata waayo maxaa halkaasay fadhidaa cashuur baa laga qaadaa maxayday ilmay u soo baxday ilmay maxayday wax u raadinaysaa in xaq darro lagu dilaa maxaq baa taariyoonku u bariisaysa noomay shoogin wayna soo galeen wayna laayeen anoo halka iska fadhiya dhagac u isaaray marka dawladdu shicibku ma waxay laysaa maxay inay xamasta iyo dumarka rag ma laayeen dawladda waxaan ka codsanaynaa dawladda shicib Soomaaliland noolaato waxaan ka codsanaynaa inay shicibka meel u samayso oo inay ku soo duulin oo ay meel u samayso shicibkii oo meel loo samayn in la jajabiyo oo ay waa qalad aan leenahay dawladda ha naga qabato askartan dadka laynaysa saaka way shiideen hooyooyinkii baa la shiiday dadkii baa la wada shiiday meesha ka qanacsanaya shicibna meel aan loo sameeyo haddii dadka maxay adaanay laga rarayo meesha meel fiican loo sameeyo horta wax meesha waxaa dhistaaga dhibaato ka dhacday dawladdu ma haysaa sidan dadka dumarka u leenayaan anigu waxaan joogay xagga dambe tuushkan joogay dumar la eriyay oo la dhagaxay la dhacayaan marliyan iyo la soo galeen dhagaxii aan ka jeesay ka carriri ayaa dhagaxaas gidaar buu dhacay ugu soo noqday ay dakhray marka dawladdu sidan dadka ka deeyso waxana aan u sheegay dawladda ama maayarka ama madaxweynaha wadanka haystaba dadkana meel ha geeyaan oo meel u sameeyaan ama ka daayaan dhibaatadan way hooyoyinku uba doon shaqeeyaan dad ay u shaqeeyaan wargay maarag daanin islaan la xiran waan arkay iyo qof la xiray SS laan la dhacayay bardheedeedii iyo tabadheedii iyo basasha oo la shidii waligeey maan arag aanu ka tagayna laakiin meel si sharaf leh noo geeyaan sida caruur sida ciyaala suuqintay ay sameynayaan ay alaabta nooga baabiinayaan ay hooyoyinka dhagax la dhacayaan naga daayaan mas'uuliyad iyo xilka ay saarana ha ka soo baxaan mas'uuliyad ma saarna hooyo awlaad yar yar baan soo shaqo tagnay kuwa ay soo shaqo tagayaan kuwa walaa loo soo shaqo tagay dad agoomaan nagu jira dhagax bay awlaad alaabtii naga daadiyeen baraas maayirka la doortay ee shalay anagu caleema saarnay maanta inuu shicibkiisa jajabiyo xaq uma laha shalayna anaga dooranay maantana anaga diidna xilka laga qaadan leenahay anagu maayirka hawlgalkan maanta dawladda hoose meesha ka fuliyeen dadka de waxa weyn hawlgalka marka wadada la baneen iyo dadka waa loo sii digaa digniin baa la siiyaa dadkii oo alaab saddexda leh xawaashii waxa loo yeelan iyo dagaal iyo lagu bilaabay maogtay waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa qoladan maamulka gobolka wadan walaalane dadka una xariisto marka wax baneenaysan ama dadka meel dajiyo dad meel u sameeya ama dadka marka meesha ka burburaysan dad digniin baa la siiyaa alaabta ka urursadaan waxa qasaar u yeelan marka waa day arkay maanta